بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعند استيال ميل والبو أجوكتاني سوالبو مقالكي جديسو غاريبا كسو دوادا ترتنك فول كفول ورباهن تاسيت اف ام راديها مقالة جوهر ترتنك وحاكو دا ترتم ياها دي بوينو كرالي نقضوه يحيى عبد الله حسين اي وليبا مهد عبد الرحمن عمر وحيد الله سعود سين يانيقو محمد ياسين ماذي محمد قلفة حمدي أبوكر حسن حمد الرول قيبت قدقة ينوفرسا قيبت فرسمدة إذا عدا وحا ينوفر سمين يا محمود علي عمر محمود داعد قيبت كاميرا ذا وحا نقصا عيدا ياه منير موسى بجيتي منير كسكي ست هيفا مياد كلا سعوتان لقيسكينا واد كما سنتين انت انا نقول انت ترتن كفول كفول ورباهين انت ست هيفا راديها مقالة الجوهر وحا يقبسان دونان لمبرو لمبر كواد قفكي قبسدا ايا سؤاشا وقوه ريسا لو يدين دونا هدي بوينو وكرا النقطة وحينا وذا قبسان ايان لمبر اذا كحسا ورقدا قفكي لمبر كواد قبسدا ايا سؤاشا كواد لو يدين دونا لمبر كاكو دوحا قبصدي يحيى عبد الله حسين او لويدين دونا سؤاشي سيو غوريسي سدح سؤالود كوغوليسو سغاشن دولار سدح سؤالود وهدي اد كجوابتي دوحا كوغوليسنيسا سغاشن دولار انترتن كافول كافول ورباهينتا سيتي اف ام وحا قيب كاتا بجلنتيسا اسكول كا سامسون او اد كهلي كرتو برشدا لوقدا انجلش كا يو سنتيفيكا علمي عافيمات كا ميرو باجوكتان رمضان كريم يعني دلنا هاي انت انا نقود قلين ان قد قاها ينوشر وحوشر وضاها لقرر باتر تمياشا مهسند محمد ياسين مهدي محمد غالفة هل كاد نقود قسن نسان وورباه انت ستي اف امرالي اهم قادة الجوهر ستي استقال دبيع ايبر اف اف مقهرتس ان مانتا وحاو وضاتر تمياه يحيى عبد الله حسين إمها عبد الرحمن وحي كمدين ترتمي عشاء ترتم كفول كفول ورباهن تاسد يفهم ما تايا أبوه رسائيه وحي دينك لذنك دوني إن أد إلى لسان شروع دو ويا لتخطنك لبدينا أكفر يوحا نقول دوني إن مدك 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 الوح وشيء كرن إسلام كان الله موجي كرن وحدة دقيقة تاسو أنا قد كنين سدوا كلا سؤال هدي شكيكا قش أما جواب ترى المودي إنه كل صحن تهاي إنه حد كسر بس كتا أصي هذا مدة أفر لواتن ساعة هذا مرك لا بحط ترتنك أنت وترتنك ولو كده جرا وحدة دقيقة مسمين كرتن ترتكايا نو بلاودا وأنت هاي لما كوبات يا دوري كوش هذي بوحة قبس ذي يحيى عبد الله حسين يحيى لما قبسه لما قبسه لما هذا واكو إلى يلح لما قبسه لما كان سؤال شو حسين يوجد جا يحيى وحقك بدي أتستمي عشان عدد ست آلاف مكو وقود ده يا ترتن كفول كفول يحيى وحاس شيكتا مجا نكي في نية قام كي رمي نبي موسى دي أنا بقول عليهم مرة بعد وحاس شيكتا مجا نكي في نية قام كي رمي نبي موسى عليه السلام وحاس شيكتا مجا ninkii fiinay qoomkii rumeyay nabi muuse wana weeytahay way ku bilaabatay daqiiqada 3 4 5 6 7 8 9 10 ugaato aqoonto dhaarka ay marayso daqiiqadii koowaad ayaa gabagabo ku maraysa
صحيح قلد قدقة جوابتا وكبهية يحيى سؤاشي عن ويدينا يولي عيسي سيداتان وحا شيطان مرعاني كيف نيقوم كي ربيعي نبي موسى وكبا فرعون جوابتا وكبهية وجواب قلدة وليس بوستي اسم كوراكتا أبكى جواب غلط هي فوق هو بوزة بوزة لرس بوست ايس بلياتي جواب تادا وخلط الله وخلط ويقوي قوانكاس وتهاي هديس واش اللي ويدي يحيى عبد الله هي سهر المرتين قستياشا يا جانس كنسيننا لحن يكو لباتني سدح لباتني سدح هي نغلا سو قيب قادن كران ولحن يكو لباتني سدح لباتني سدح دغشتها فكرت كده هلا دغشت سيادو غفاي ستة شوية شاسي عند قستا حقا ينجان اسكسيني نا حلو السلام عليكم دقستا حلو وانكحو محي دقستا سوية شي لوي ديه يحيي سوهر المرتين قستيا شي نكفا يدي سوي نقود ديه ينكو عسرين نا انا ينو فا يدي سو سوية شي وحايو دقيسة وحاينا اهل نمبر كشنات وحا شيطان مقعاني كيف نيقون كيف النبي موسى عليه السلام ان جوابته وحا ان قنيسا وحا وها سامري ان كعلي وحا وها سامري ولا اكثر واتاي وحن فيل يحيى ان فاتي سؤال شاسي جوابتي اذا او ميلاد كو قرن دونتو سمر دنبا ايسن كغا بحسنين ان مهد عبد الرحمن لمبر قبسو لمبر كا سدحاد سؤال شكو حسن يو قدقا lambarka saddexaad su'aasha ku xusan waxay u dhaceysaa sidatan soo socota waxaa sheegtaa magaca ninkii u sheegay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inuu nabi yahay oo dheh waxa uu ahaa hebel waxaa sheegtaa magaca ninkii u sheegay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inuu nabi yahay oo dheh hebel kuciliyo waxaa sheegtaa magaca ninkii u sheegay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inuu yahay nabi dah hebel خيبت كاميرا و منير كاسكي ميرو بواجو تان رمضان كريم تابقلين تا ترتا كفول وحا قيبكا اسكول كا سامسن و اتكيلي كرتب برشادة لو قد انجليش كاسن تيفي قايو برشادة عافيماتكا دقيقة دي كواد ايا قواقباكو مريسا مهد عبد الرحمن دقيقة دي كواد قواقبا اي مريسا صحي قلت قدقة جوابتا لويديا مهد عبد الرحمن وندع عيسي وحا شيكتا مقعا ninkii u sheegay nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam inuu nabi yahay oo dheh hebel jawaabta uu ka bixiyay waa jawaab khald ah your answer is wrong your response is incorrect abka jawaab galat hai faut trouver bonze bonze la response is biliate jawaab taada waa khald allah waa khald waa tahay su'aashii soo hareer martay mahad cabdiraxmaan
dhegeystayaasha ayaan jaanaysiinaynaa 61-23-23 ayay nagala soo qayb qaadan karaan 61-23-23 dhegeystaha si qadka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha xiga ayaa jaanaskan siinaynaa. Dhegeystaha xiga, hello, asalaamu calaykum dhegeystaha. Waalaykum salaam walaala soo dhawow. Si toos ayaa lagu dhegeysanayaa. Magaca? Aashibax macalifin. Asad, hadii aad la socoto tartanka jawaabta. Jawaabta hadii isku day waa baxiira, waa baxiira. Waan ka xumahay su-aashaasi jawaabteeda ma aadan karan. Dhegeystaha. Hello, assalaamu calaykum. Wa calaykum salaam walaashay soo dhawow. Meesha aad joogtay magacaada? Hadii su-aashaasi jawaabteen. Abubakar oo magaciisa runtan ahaa Cabdullaahi ibn Abi Qaxafa. Waan ka xumahay su-aashaasi jawaabteeda ma aadan haleelin aadna. Waa tahay su-aashii soo hareer martay. Mahad Cabdiraxmaan, dhegeystayaashiina ay gara waayeen guddiga ayaan ka codsanaynaa inay noo faa'iideeyaan. Su-aasha waxay u dhacaysay sida tan. Waxaa sheegtaa magaca ninkii u sheegay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam inuu nebi yahay oo dheh hebel hebel. Waxa uu ahaa waraaqa ibnu Nawfal. Aan ku celiyo, waxa uu ahaa waraaqa ibnu Nawfal. Waanagagtaa. Waa tahay, waxaan filayaa inaad meel ku wada qorateen si mar dambe ayda kaga baxsanin su-aashaasi jawaabteeda. Yaxya Cabdullaahi, lambar qabso. Lambarka labaad ee tartanka foolka fool warbaahinta City FM iyo su-aasha ugu xusan. Lambarka labaad, su-aasha ugu xusan waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaa sheegtaa 9 ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, waxaa sheegtaa 9 ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waa tahay, waa ku bilaabatay daqiiqadii 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Guri hadda socotaa tartanka foolka fool warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jowhar, meel walba aad joogtaan Ramadaan Kariim ayaan hooyada ka leenahay. City FM 89.9 FM kartisna waad nagala socotaa. Tartanka taabagelintiisa waxaa qayb ka ah iskuulka Samsun oo aad ka baran karto luuqadda Ingiliishka, santifika, iyo barashada caafimaadka. Meel walba aad joogtaan Ramadaan Kariim ayaan hooyada ka leenahay. Daqiiqadii koowaad ayaa ku dhammaatay.
وتهي جوابته يحيى كبحية سؤال عن ودينه وجواب خلطة. Your answer is wrong. So what is best is incorrect. اب کا جواب غلط ہے. Faut trouver bon vous. La réponse est biliate. جواب تا دا وا خلط. الله وا خلط او يغوي غونكاس. Good day. waa tahay dhegeystayaasha ayaan jaaniskan siinaynaa haddii eebaweynuhu ka raali noqdo si ay uga faa'iidaystaan dhegeystaha khadka ku jira. Hello, asalaamu calaykum dhegeysta. Waalaykum salaam. Walaal meeshaa joogtay magacaada adigoo iska fogeynaya aalada aad naga dhegeysanayso. Waan ka xumahay dhegeystahaasi khadka ayaa ka baxay. Dhegeystaha xiga ayaan jaaniskan siinaynaa si uu uga faa'iidaysto. 61-23-23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan. Waa 61-23-23 waa tartanka fool warbaahinta City FM. Hello, assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Walaal meeshaa joogtay magacaada adigoo codkaada sare u qaadaya. Cabdiraxmaan, halkee joogtaa? Anguule. Haye, su'aasha jawaabteeda. waa tahay dhegeystaha kale ugu dambeeya ayaan jaaniskan siinaynaa 61-23-23 ayuu nagala soo qayb qaadan karaa. 61-23-23. Hello, asalaamu calaykum dhegeysta. Calaykum salaam. Walaala soo dhawow, meesha aad joogtay magacaada? Samsam, si toos ayaa lagu dhageysanayaa su'aasha jawaabteeda. Madaxweyne Jowhar Kismaayo Baydhabo Askoy Koonfaanso Gaarkacyo Burceen. xumahay Samsam, su'aashaasi jawaabteeda ma aadan karan. Haddii su'aashii soo hareermartay Yaxya Cabdullaahi ay dhegeystayaashiina ay garan waayeen, guddiga ayaan ka codsanaynaa in ay inoo faa'iidayso. Inta badan dhegeystayaasha waxay isku qaldayeen magaalooyinka iyo gobollada. Waxaad sheegtaa 9 ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Su'aasha waxay u dhacaysaa sidaasi. Jawaabtana waxa ay noqonaysaa dhagaha fura 1 oodal 2 bakool 3 banaadir 4 bari 5 bay 6 galgaduud 7 gedo 8 hiiraan 9 jubada hoose way ka badan yihiin. waa tahay waxaan filayaa inaad garateen Yaxye, maantana aadna degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inoo tirinaysay, gabadhii u dambeysana magaalooyinka ayay tirinaysay. Gobol marka lagu yiraahdo sidaas oo kale ayaa la rabaa. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto ama dib aad u raaci doonto si mar dambe aysan kaaga baxsanin. Mahad Cabdiraxmaan, lambar qabso. Lambarka. lambarka ugu dambeeya ayuu qabsaday ee 6aad. Lambarka 6aad su'aasha ku xusan waxa ay u dhacaysaa sida tan ee soo socota. Dhagaha fur Soomaaliya waxaa ka jira 5 maamul goboleed oo kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hadda waxaa jira 1 maamul oo aan lahayn bad. Hadaba sheeg maamulka aan lahayn badda aan kugu celin. Soomaaliya waxaa ka jira 5 maamul goboleed oo kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hadda waxaa jira 1 maamul oo aan lahayn bad. Hadaba sheeg maamulka aan badda lahayn aan ku celiyo. Marka ugu dambeysa, Soomaaliya waxaa ka jira 5 maamul goboleed oo ka mid ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Hadaba waxaa jira 1 maamul oo aan lahayn bad. Sheeg maamulka aan badda lahayn. Waa ay ku bilaabatay daqiiqada 2, 3, 4, 5, 6
todobo sideed sagaal toban waa tahay sita fm ayaa nagala socotaan 89 dhibic fm megahertz meel walba oo ay joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay waxaan ku guda jirnaa tartanka fool ka fool warbaahinta sita fm raadiyaha magaalada jawaar meel walba oo ay joogtaan ramadaan kariim tartanka diiwaangelintiisa weli waa ay soconaysaa cid walba oo dareenaysa dib u isku soo diiwaangelin kartaa diiwaangelinta waxa ay ka soconaysaa xarunta idaacadda sita fm raadiyaha magaalada jawaar cid walba oo dareenaysa waa ay diiwaangelin kartaa sax iyo qalad gudiga su-aasha lambarka lixaad ku xusan u dhaceysay soomaaliya waxaa ka jira 5 maamul goboleed oo kala ah puntland jubbaland galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle haddaba waxaa jira 1 maamul oo aan lahayn bad haddaba sheeg maamulka aan badda lahayn jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab qalad ah Your answer is wrong. So what is bust is incorrect. Abka jawab galat hai. Faut trouver bon ze vous. La response est biliate. Jawab ta da wa khalat. Allah wa khalat a o ya goy goankas. Gudiga ya. Wa tahay saashi so harer martay. Mahad Abdirahman u garaw ay dhigistiyasha ya janis kan sinina. Dhigista. Hello, assalamu alaykum. walaal soo dhowo meesha aad joogtiin magaca ku celi magaca haddii aad la socoto tartanka su-aasha galmudug maadan kara aadaabasata waa tax dhigista xigaa hablahdan iyo 23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan su-aasha jawaabteeda haddii aad hayso dhigista xiga helo assalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhawo meesha aad joogtiin magacaada cabdiqaadir meesha aad joogto waxaad kanaa dhegeystahaas naqadka ayaa ka go-ay dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jaaniskan siinaynaa 6123 ayuu nagala soo qayb qaadan karaan 6123 helo assalaamu calaykum dhegeysta Hello. Waakum maqlaa walaal soo dhawo. Meesha aad joogtiin? Waa magaalada Amerka soo noqotay maamulka gudaha. Waa ka xumahay su'aashaas jawaabteeda ma aadan karan. Hadii ay garan waayeen su'aashaasi jawaabteeda gudiga aan ka cunsano inayna faa'iideeyaan. Alfa su'aasha waxay u dhaceysay sida tan Soomaaliya waxaa ka jira 5 maamul goboleed oo kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle haddaba waxaa jira 1 maamul oo aan lahayn bad haddaba sheeg maamulka aan badda lahayn jawaabtu waa iska fududahay dhammaantood bad ayay leeyihiin Hirshabeelle waxa ay leedahay 2 bad oo Cadale iyo Minaba Ceel Macaan Puntland waxa ay leedahay Boosaaso gobolka Bari Galmudug waxa ay leedahay Hoobyo Koonfur Galbeed Braave maamulka yidhi Jubbaland isna ay kismaayo waa tahay waxaan filayaa inaad meel kuwada qorateen si mar dambe ay kaga baxsanin meel walba aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeedii ka leenahay yaxya cabdullaahi lama qabso lambarka koowaad ayuu qabsaday oo uga dhiganta su-aashiisii uga dambeysay ee saddexaad yaxye waxaad sheegtaa magaca nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam kugu celi yaxye waxaad sheegtaa magaca nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam waxaad sheegtaa magaca nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam wanaagsan kow labo saddex afar shan lix todobo sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban todob iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan waxaad la socotaan tartanka fool ka fool warbaahinta city fm raadiyaha magaalada jawhar meel walba aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay
tartanka foolka fool ayaa si toos ah ula socotaan. Tartanka isdiiwaangelintiisa weli waa ay soconaysaa cid walba oo danaynaysa xarunta idaacadda City FM raadiyaha magaalada Jawaar ayay ka soconaysaa. Waa is soo diiwaangelin kartaa haddii aad danaynayso tartanka foolka fool. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku gudi jirnaa warbaahinta City FM. Had iyo jeer waxa ay diyaar la tahay shacabka Soomaaliyeed ee danaynaya in ay kor u qaado waxbarashadooda meel walba ay joogaanba. Daqiiqadii koowaad waa ay dhammaatay, tii labaad ayaa ku bilaabanaysa. Ku celi. إبراهيم صحي خلد قدقة سؤاشا لويدية يحيى أود عيسي وحاشيكتا مقع نبي الله إبراهيم عليه السلام جواب توك بحيى وجواب صحة ألف مبروك لويس بويس ده إس كوركتا الجباب الصحيح جواب ذهيها جواب تادو واسا أو سيدي بي صح كتها صعب كبا كبا يحيى عبد الله حسين ألف مبروك أيان لين هاي وترتمياشا ترتمها وقد ذير حضنا كجوابي ما تترتكيسي وقه ريسي هل سؤال laba dhibcood ka qaada ayaan ku leenahay warbaahinta City FM iyo waliba iskuulka Samsin oo taabagelinaya tartanka warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawaar. Ramadaan Kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Lambar qabso Mahad Cabdiraxmaan Cumar. Lambarka afraad ee barnaamijka ayuu qabsaday, waana su-aashiisii ugu dambeysay. Lambarka afaraad guud ahaan waxa ay ugu dambeysaa su-aalaha. Su-aasha ku xusan waxa ay u dhaceysaa sidatan: waxaa sheegtaa magacyada saxaabigii uu nabiga sallallahu calayhi wasalam ku yiri ittaqillaah amsik calayka sawjak iyo sawjadii cisha la lahaa. Aan ku celiyo: waxaa sheegtaa magacyada saxaabigii uu nabiga sallallahu calayhi wasalam ku yiri اتق الله امسك عليك زوجك يا زوجتي ان شاء الله ان كعليا وحا شيكتا مغعيدا صحابي ونبي صلى الله عليه وسلم كيري اتق الله امسك عليك زوجك يا زوجتي ان شاء الله وانا كتا ويكون بالله دقيقه دي كو افر شان له todobo sideed sagaal toban koobi toban laba iyo toban saddex tartanka foolka fool warbaahinta City FM ayaa aad la socotaan meel walba aad joogtaan. Ramadaan Kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Tartanka intuu hawada ka baxayo ama tartanka intuu soconayo aad ka dhegeysanaysaan warbaahinta City FM lagu gudi jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Diiwaangelinta haddana aan kula hadlayno waxa ay ka socotaa xarunta idaacadda City FM raadiyaha magaalada Jawaar. Haddii aad danaynayso waa is soo diiwaangelin kartaa si aad uga faa'iidaysato. Saddex su-aalood ka jawaab oo isla markaas ku guuleyso $90. Waa saddex su-aalood oo hal mar aad ka jawaabto ayaad ku guuleysanaysaa $90. Hal ama labo haddii aad ka jawaabto waxa ay ku galaysaa keydka oo waxaa la fiirinayaa su-aalahaada inta sida ay uga jawaabtay haddii ay badan yihiin iyo haddii kale. Su-aashii koowaad waa ay dhammaatay, tii labaad ayaa la galay, jawaabta ayaa lagaa sugayaa. Saddex su-aalood $90 ayaad ku guuleysanaysaa haddii aad hal mar ka jawaabto. Haddii laba ama mid kamid aad ka jawaabto keydka su-aalaha ayay ku galayaan. صح هي قالت قدقة جوابته ومهد عبد الرحمن كبحي سؤالي أن ويديني وجواب قلدة answer is wrong so what is bust is incorrect أبكى جواب غلط هي فوق غوفي بوزي بوزي لرس بوست ايس بلياتي جواب تادا وخلط
الله waa khalad ayagoo go'ankaas gudiga ayaa waa tahay su'aashii la weydiiyay mahad Cabdiraxmaan oo garay waayay gudiga ayaa uu yiri waa qalad waxaan siinaynaa dhageystayaasha Janis Kooda si ay uga faa'iideystaan 6223 23 23 dhageystaha qadka ku jira helaa assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا على الصورة وماشا جوكتي إما قعادة عافظة عن زلاح المنشاط معان أم النشاط وعلى صعطة عملينا وعطة حالي ونبير أنا أستاهي وكفاء سيد بن حارثة هاي سيد جدا سيد بن حارثة سيد جدا مقعدة waa tahay istaasi khadka ayaa ka go'ay 6223 23 ayaa nagala soo qayb qaadan kartaan meel walba oo aad joogtaan Ramadaan kariim dhageystaha khadka ku jira hello assalamu alaykum waan ka maahay dhageystaasi sanad dulbadii khadka ayaa ka go'ay dhageystaha ugu dambeeya ayaa Janis ka siinaynaa si uu uga faa'iideysto fursadani hello assalamu alaykum alaykum salaam walaal soo dhawo meesha aad joogtiin magacaad محمد هل كيف جوكتا؟ عفض ورفت والله سعطة عمولينا جواب؟ ماني ماني هدي أنا كمو علي وحا الشيطة مقعيد السحابي ونبي صلى الله عليه وسلم كيري اتق الله أمسك عليك السوجك يسوجدي عيش لها dhageystayaasha waa ay ka jawaabi waayeen sidaan filayo su'aashii soo hareer martay mahad Cabdiraxmaan Cumar gudiga ayaan ka codsanaynaa inuu inoo faa'iideeyo su'aashaasi waxaa soo dhaweysay oo sheegtay saxaabiga Said bin Xariisa umulashaad oo hantimadaa kanaga soo wacday soo jeediisana waxa ay ahayd Saynaba bintu Jaxsha saxaabigu waxa uu ahaa Said bin Xariisa suujadiisana waxa ay Saynaba bintu Jaxsha waa tahay waxaan filayaa in aad garateen su'aashaasi jawaabteeda meel walba oo aad joogtaan Ramadaan Kariim ayaan hawadeeda ka leenahay intaasi ayaan jecel lahay inaan ku soo gabagabeyno tartanka foolka fool warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawaar oo aad kala soconayseen warbaahinta City FM tartanka waxaa su'aal lagu weydiinayay min 3 su'aal Yahya Abdullah Hussein iyo waliba Mahad Cabdiraxmaan Cumar min 3 su'aal ayaa la weydiiyay Yahya Abdullah Hussein ayaa waxa uu ka jawaabay hal su'aal laba su'aalna waa uu garan waayay labadooda maanta ayaa ugu horeysay tartanka Yahyana waxa uu yahay waa tartamayaasha ninka ugu daada yar ee kasoo qayb galay warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawaar tartanka ay qabanayso min shan tartan ayaa u dhiman gudahan waxaan jecelnahay inaan taasi ku soo gabagabeyno tartanka foolka fool warbaahinta City FM anigoo Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Qalfa ayaa idinla socodsiinayay Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool waa qaybta gudiga ayay fadhiisay Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad oo uu farsameynayay Muniir Muuse Guljeeti Muniir Kaska ee qaybta kaamerada ayuu naga saaciday Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaana waxa uu soo saaray su'aalaha meel walba waa joogtaan Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay intaan tartan kale ku kulmeen waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo